kulanti waxaan wanaagsan daawade halkan waa nuxurka wararka aad ku soo dhawaataan warar warbixin iyo dhacdooyin halkan aanu ku falanqanno kuna faaqinno waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqayn doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow madaxweyne ku-xigeenka puntland oo shir socday ka saaray wasiir caan ah waxaan idiinsoo gudbin doonaa xiisadda puntland ee u dhexaysa deni iyo markaasi axmed karash oo cirkiisu shariirtay xilli khilaafka deni iyo karash uu soo laba kacleeyey iyo wasiiro shirka lagu amray inay ka baxaan warbixin ayaan idinkugu falanqayn doonaa kuna faaqidi doonaa dalka markii ugu horreysay qof dumar ah ayaa madaxweyne kusimo ka ah ama ka noqotay soomaaliya waxaan falanqayn iyo faaqidad ku samayn doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo ina aanu halkan idinkugu faaqidi doonno kuna falanqayn doonno daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay nagu xiranow halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan ugu xiran ee wararka warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata daawadayaal saaxiibayaal ku biiro ka mid noqdo sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiinna aynu ku bilowna haddaba khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan deni iyo karash oo ah labaduba xubno ka arrimiya ama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa puntland warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shir dowladda hoose ee puntland uga socda magaaladaasi garowe ilo shirka ka ag dhowaa ayaa sheegaya in uu shirka saameeyey khilaafkii madaxweyne deni iyo ku-xigeenkiisa karash iyada oo lagu waramayo in karash uu amray inuu shirka ka baxo wasiirka arrimaha gudaha maxamed dhabanacad wasiirka ayaa isla xaqiijiyey in shirka uu ka baxay ayna la baxeen mas-uuliyiinta ka socday degmooyinka qaar wasiir dhabanacad ayaa ka mid ahaa saddex wasiir oo karash xilka qaadis ku sameeyey walow aysan dhaqangelin magacaabiddaasi sida lagu waramay ama la sheegay khilaafaadkan cusub ayaa ku soo dhex koraya dowladda goboleedkaasi puntland iyadoo madaxweynuhu iyo ku-xigeenku u dhexeeyo shirkan oo ahaa mid markaasi aad u ballaadhnaa ayaa laga saaray maxamed cabdiraxmaan dhabancad wasiirka ayaa la xaqiijiyey inuu shirka isaga tegay iyaguna markaasi la baxeen mas-uuliyiintii ka socday degmooyinka qaar ee shirkaasi ku sugnaa sida lagu waramay waxaana inoo xaqiijinayaan wararku in shirkii uu saameeyey khilaafkii madaxweyne deni iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi karash iyada oo lagu waramayo in madaxweyne karash uu amray in shirku markaasi socday uu ka baxo wasiirkaasi wasiir dhabancad ayaa ka mid ahaa saddexda wasiir ee karash xilka qaadista ku sameeyey bil kor walow aysan dhaqangelin lama soo oga waxa keenay arrintan ka bixista inuu amro warar ayaa sheegaya in khilaafkii deni iyo karash uu dhowaan la sheegay in la xaliyey balse arrimo soo kordhay awgeed mar kale labadooda mas-uuliyiinta ay isqabteen lama saadaalin karo waxa uu ku dambayn doono khilaafkaasi iyadoo wasiiro dhowr ah laga yaabo inay xilalkooda ku waayi doonaan khilaafka karash iyo deni si kasta oo ay xaaladdu noqoto kol hore waxa uu markaasi kulan wasiiradu iyo siciid cabdulaahi deni dhexmaray ay sababtay in markaasi la sameeyo ama uu ka baaqdo kulankaasi axmed karash oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland taasi oo loo fasirtay in ay tahay ka maqnaashiyihiisa khilaaf ka dhex taagan xubnahaasi xildhibaane sacdiya yaasiin xaaji samatar ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo kusimo madaxweyne ka ah soomaaliya xildhibaan sacdiya yaasiin xaaji samatar ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay taariikhda ee kusimo madaxweyne ka noqota soomaaliya kadib markii uu maanta dalka imaaraadka carabta u baxay madaxweyne xaasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya sacdiya ayaa ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxayna fursaddan heshay kadib markii uu isna shalayto uu u baxay safar dibadeed aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe sida uu dhigaayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee soomaaliya xildhibaan sacdiya ayaa dalka ka talinaysay inta uu midkood soo laabanayo madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ama aadan madoobe haweeneydan ayaa baarlamaanka ka soo gashay puntland waxayna horay u noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ku guulaysatay
ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka arintan ayaa dhalisay hadal heen xoogan waxaana isla markiiba sawirada sacdiya lagu baahiyey barta bulshada ay ku wada xidhiidho iyadoo aad loo hadalhaya arintan haddaba sidee ayaa looga falceliyey daawade waa markii ugu horreysay ee gabar ku sime madaxweyne dalka ka noqoto soo dhowaada hableheenna ayuu yidhi cabdirasaaq xirsi xaashi halkaasi waxaa laga dheehan karaa in aan madaxweyne noqon karno bal mayn inoo guuraan hal mar si xasaanad leh madaxweyne ku noqo ayay markaasi tiri aamine daahir saciid soo dhowow ku sime madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hambalyo habyaha soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ahaa sharaf ayay inoo tahay hambalyo dhammaan dumarka soomaaliyeed ayay markaasi tiri najmo cilmi oo iyadu markaasi ka mid ahaa dadkii iyadu kaga falceliyey in haweenaydaasi xildhibaanada ah ay ku sime markaasi dalku ka noqoto iminka si kasta oy xaaladdu noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka warbixinadii dhacdooyinka uga qaata mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaannu hawada idinka lenahay daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xidhanow fadlan laygaray muuqaalkan sidoo kalena sheergaray si dad badan ay u gaadhaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaa kulan yeeshay danjiraha midowda yurub u fadhiya soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur jaamac oo uu wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya xasan maxamed saciid samater iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowaa yuusuf raage ayaa kulan la qaatay danjiraha midowda yurub u fadhiya soomaaliya tina intelman kulanka danjiraha midowda yurub u fadhiya soomaaliya iyo wasiirka ayaa looga hadlay dardargelinta taageerada iyo garab istaagga ciidanka xoogga qaranka soomaaliyeed ee midowda yurub iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga wasiirka gaashaandhigga ayaa wada kulamo uu la yeelanayo saaxiibada soomaaliya ka taageera ammaanka iyo dhisidda ciidanka xoogga dalka isaga oo kulan la qaatay 11kii juun 2022-ka wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka dalka uganda kuwaasoo dalku u joogay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha tumanaad ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya si kasta oy xaaladdu noqoto dalalkan ayaa waxay markaasi inta badan yurub ay ka taageeraan soomaaliya arrimaha ciidanka iyo gaashaandhigga iyaga oo qalab lacago miisaaniyadeed iyo arrimo kaleba markaasi ku taageera soomaaliya kuwa oo markaasi qayb ay ka yihiin arrimaha taakulaynta iyo tababarada kuwaasi oo iyagu markaasi lagu sameeyo dalka dibaddiisa waxaana sidoo kale jira tababarayaal iyagu dowladahaasi ay u soo diraan soomaaliya si ay markaasi kaga caawiyaan arrimaha la xidhiira kulanka iyo sidoo kale khibradda iyo aqoon kororsiga oo inta badan markaasi saraakiisha iyo xubnaha kale la siiyo si kasta oy xaaladda noqoto wasiirkan gaashaandhigga ayaa saaxiib dhowla ahaa maxamed xuseen rooble waxaana horay markaasi uu soo noqday wasiirkii cadaaladda isagoo markaasi lagu bedelay oo gaashaandhigga laga dhigay waxaa aad loo filayaa inuu noqon doono xubno markaasi iyagu ku dhowdhow amaba markaasi dib ugu soo laabta talada sida la sheegayo inuu ka mid noqon doono wasiir jaamac kaasi oo ka mid ahaa xubnihiisa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sida weyn ula soo shaqeeyey waayihiisii xilgaarsiinta uu ahaa iminka oo uu markaasi xafiiska uu joogo xaasan sheekh maxamuud oo isagu markaasi ka mid ah saaxiibada dhowdhow ee maxamed xuseen rooble ayaa la filayaa in uu markaasi iyagu meel gaadhsiiyo saaxiibadiisii dhadhowaa sida wasiirka amniga oo wasiirkii amniga uu ka dhigay ganacsadahaasi iyo sidoo kale wasiirkan gaashaandhigga iyo wasiir dowlaha warfaafinta alcadaala kuwaasi oo la filayo in markaasi dowladdan cusub meel laga gaadhsiiyo ama laga geeyo sida warar warbixinaanu helayna ay ku waramayaan halkan waa nuxur ka daawadayaal waxaan idiin dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa maana allah haddii aad ku cusubtaa ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacday.